Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Cumar Cali Xasan. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Job Skills. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay digital marketing. Digital marketing waxay ka mid tahay xirfadaha ugu ballaaran ee dunida maanta lagu shaqaysto. Waa suuqgeynta casriga ah. Mowduuceena oo faahfaahsan ayaan geli doonaa ku soo dhawow. Waa tahay mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano digital marketing. Digital marketing waxay ka mid tahay xirfadaha casriga ah, weliba waxaan dhihi karaa waa xirfadda ugu ballaaran ee maanta lagu shaqaysto online-ka. Waxa ay ka sii kooban tahay qaybo kala duwan oo iyada ku dhex jira, taasoo aad ka dooran karto midda aad doonto, isla markaana aad lacag badan ka samayn karto. Balse waxay u baahan tahay inaad qaaddo tallaabooyin yaryar oo ay ka mid yihiin barashada xirfaddaasi, inaad qorshayso, iyo in ay ka go'an tahay in aad dhaqaale ka samayso xirfaddan. Haddaba aan eegno xirfaddani digital marketing qeexitaankeeda kooban iyo sida aad u qeexi karto haddii aad lagu weydiiyo waa maxay digital marketing. Waxaan dhihi karnaa digital marketing referring to waxaan ku qeexaynaa ama waxaan leenahay how to promote other people's product or service to earn money. Waa in aad xayeysiiso badeeco ama adeeg qof kale, isla markaana aad ku xayeysiiso ama aad ku dhex iibiso online-ka. Sidoo kale waxaa lagu magacaabaa online marketing. Online marketing waa la yiraahdaa, digital marketing waa la yiraahdaa. Si guud marka uu soo koobo, digital marketing waxaan dhihi karnaa waa in aad badeeco ama adeeg qof kale aad ku dhex iibiso internetka. Intaas waa ilaahiisa. Intaas markaan ka soo gudubno, way dadka ay inta badan maanta digital marketingka ay ugu muhiim ay ugu leedahay, dhalinyaradu ay shaqo uga doonanayaan, shirkaduna ay u isticmaalayaan digital marketing. Badanaa marka aad isticmaalayso mobilkaada, Facebooka, Twitterka, Instagramka iyo aaladaha social media oo dhan waxaa kuu soo gala xayeysiimo. Xayeysiimahaasi waxa ay ka mid yihiin digital marketing. Sidaas si la mid ah waxaan isla fiirin doonaa dhowr waxyaabood halkan inoogu qoran, ama statistics ama qiyaasaad la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in digital marketingku waa xaqiiqooyin halkan ku qoran. Waxaa lagu ogaaday in digital marketingku uu yahay wax baahi badan ay ka jirto. Bulshada dunida ku noolna inta badan ay u badatay waxa loo yaqaano bulsho casri ah oo digital ah. Halkan aan isla fiirino, waxaa la yiri dunida dadka ku nool oo dhan, waa adduunyada oo dhan dadka ku nool, waxaa lagu qiyaasay ama kitirkoob la sameeyey, waxaa lagu ogaaday inay yihiin 7.83 bilyan. waa 7.83 bilyan oo qof ayaa dunida ku nool la yiri. Dadkaasi 56.4 ka mid ah waa dad reer magaal ah oo magaalooyinka ayay joogaan, oo Muqdisho, Hargeysa kaliya maaha, waa dunidoo dhan la soco. Dadkaas magaalooyinka ayay joogaan. Sidaas si la mid ah waxaa lagu yiri 5.22 bilyan oo mobile phone users ah ayaa dunida laga isticmaalaa. waa 5.22 bilyan oo telefoon ayaa dunida laga isticmaalaa. Telefoonadaas la isticmaalo waxaa isticmaala lagu yiri 66.6 boqolkiiba dadka adduunyada ku nool. Dadka adduunyada ku nool dhammaantood marka la isku daro 66.6 boqolkiiba ayay ka yihiin dadka telefoonada isticmaalo. Taas waxay ku caddeynay in inta badan dunida dadka ku nool ay telefoonada wada isticmaalaan. Weliba waan arki doonaa social media dadka active-ka ah ee adduunka maanta internetka isticmaala oo adiga aad ka mid tahay. Internet userska, dadka internetka isticmaala dunida ee maanta waxaa la yiraahdaa active-ka ah, aan active ka ahayn balse internetka isticmaala, waxa ay yihiin 4.66 bilyan oo qof ayaa internetka isticmaalo. Dadka adduunyada joogana waxay ka yihiin 59.5 boqolkiiba ayay dunida ka yihiin. Sidaas si lamid waxaa la yiri dadkaas internetka isticmaalo waxaa active users ah oo haddadan aan kula hadlayo internetka isticmaalayo
2 bilyan oo qof ayaa hadda internet isticmaalayso oo aniga adiga ka mid nahay. sidaas si lamid ah waxaa lagu yidhi dadka adduunyada jooga oo dhanna waxay ka yihiin 53.6. taas waxay ka dhigaysaa in wax 50% ka badan dadka dunida jooga ay internet isticmaalaan, taasoo ka dhigaysa in qof walba maanta isagoo gurigiisa ama goobtiisa ganacsi jooga inuu u baahan yahay in loo adeego. waana baahida keentay in la isticmaalo waxa loo yaqaano digital marketing. intaas markaan ka soo talaabno, shaqooyin fara badan ayaa ka bannaan digital marketing. aan fiirino waxa la yidhaahdo Google-ka oo isagu xogag badan laga baaro. halkan waxaan ku qoray marka aan ka baaray available jobs in digital marketing, shaqooyinka bannaan ee digital marketing hadda laga heli karo. bal ii sheeg. marka wuxuu yidhi digital marketing waxyaabaha laga heli karo, wuxuu yidhi what is the demand of digital marketers? demand baahi ma ka jirta horta digital marketers dad ah ma loo baahan yahay? waayo aan barnaamijkan usoo diyaaray waxay tahay in aad ogaato in baahi loo qabo in la helo dad digital marketers ah oo ka shaqaysta xirfadan digital marketing ah. That's why aan barnaamijkan kugu soo diyaaray. marka according to LinkedIn waa applicationka ama softwareka ugu ballaaran ee dunida maanta shaqooyinka laga raadiyo. sidaasina wax ay sheegeen iyadoo la soo xiganayo applicationkaas oo malaayiin qof ay shaqooyin ka baaraan. iyadoo la soo xiganayo wuxuu yidhi digital marketers specialist, dad specialistayaasha ama ku takhasus digital marketer. the role is among the top 10 most demanded jobs. waa shaqooyinka ugu badan ee maanta baahida loo qabo. 10ka shaqo ee ugu loogu baahida badan yahay ayay ka mid tahay xirfadan loo yaqaano digital marketing. yaan kugu dheereen mawduuca. waxaan rabaa sidoo kale digital marketing average commissionka intaan fiirino digital marketing good future, mustaqbal ma leeyahay? hadda shaqo waa ka heli kartaa balse mustaqbal ma leeyahay? yes, mustaqbal wuu leeyahay. sababtoo ah waxaa lagu yidhi digital marketing will remain as most powerful ways in marketing in the future. mustaqbalka waxa uu yahay mid mustaqbal leh, laakiin waxaa isbedeli kara ayaa lagu yidhi qaabka maanta wax loo xayeysiiyo. maanta waxaa isticmaalnaa waxa loo yaqaano internet digital. horey waxaa loo isticmaali jiray traditional waxa loo yaqaano marketing oo ah in qofka guriga loogu tago, in maxaa la yidhahdaa badeecada loo geeyo iyo waxyaabaha la midka. balse maanta 1 click ayaa kaaga filan marketingkaada oo dhan ama inaad wax suuq geyso. sidaas lamid ah waxaa dhici karto inay internetka iyo qaabka wax loo xayeysiina uu isbedelo, laakiin isma bedeli doonto baahida loo qabo digital marketing. that's why aan leenahay in muhiim ay tahay wax loo yaqaano digital marketing. maraba mawduuc inaan kugu dheereeyo, mawduucyo kale iyo barnaamijyo kale ayaan ka samayn doonaa oo kuwan aad uga xiiso badan. balse la soco inaad daawato barnaamijyadeena oo aad subscribe dhahdo janalkeena YouTube-ka ee Job Skills. aad baan kuu salaamayaa. mawduucina maanta halkaas ayaan kusoo koobaya. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.